بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي بها ما هدس كله لو سورت قليه إنا نكو عافي مرقمنا إنا نهل كان جوغنو ساكو حان جوغنا تقمدا وسيل حافظ كم إذا أولوغو مقا عاوة حافظ دهوضا لان تيدا لبيد بول قيب كم إذا قيبي أي وح قارين حافظ دهنو حمو قارين لكن قيب كم إذا قارين سيقاسا وحاوش دول شوقنا قريقي علي محمد ديريه او اي كرد عضي دباطي اوغو سامين تبادن دقمة دوسيل هل فميل او هل قفو عافي ماذا اي ساكبحين دباطن نو عاسي اي قارتي او ما نف ايا مال انتبا لغوواي وحان رباين او مهاد عليو دادكي انتاس كدي دي او قارتي دادكو دي ان اي دباطن نو عاسي هل لقايب سادان او اي هوغو دي هري اي اود جناين اي دب اوغو سو نقدان oo ay u dhisan waxa la yeeyaa maasintiin ilaahay ayaan ka amaal mariyo kulli waxa adduun iyo aqra waxa wax yintari doona wixii aqabateen waxa kaga raba inaa hoos mahad celiyo ragii dhalinyarta ah ee ka shaqeeyay oo isku xiray dadkii meeshaan joogay dhibaatooyinka gaartay iyo dadkii banaanka joogay inay uga turjumaan oo gaarsiiyaan inay dhibaatooyinka caasi deegaanka ka jiraan oo ayakuna ay soo xil saarteen sidii wixii lagu soo dhiibayna ay u gaarsiiyeen dadkina waxa la yeeyay inkuna waa maasintiin waxa u qabateen degmadiina shaqo muhiim ah ilaahay idinka nahay ka amaal mariyo kulli waa badan yihiin dhibaatada noocaan ah dadkii ay gaareen laakiin sida aa u kala saarteen oo 1 iyo 2 iyo 3 uga dhigteen waa sidii ugu muhiimsanayd oo awl aad uga caawiseen dadkii aagoonta ahaa maantana ee dadkii dhibaato ay gaartay aa ugu xujiseen birina dadkii kala danyarta ahna aa u qabad doontaan waxa leeyahay saas aa ugu qabateen shaqaasna waa shaqo muhiim ah ilaahay idinka amaal mariyo adduun iyo aakhiraba kulli waxay leedahay duco dadkii aa wax u qabateen iyo dadkii kala deegaanka intaba way idin soo duceynayaan har iyo habeen waxaana ku jifnaa markasta inaan dad naga maqan oo naga naxaya ay noo maqan yihiin waxaan leeyahay ilaahay aan ka amaal mariyo shaqo wacan baa wadaan ku sii dhirada aad iyo aad baa u maashatay muslim bismillaahir rahmaanir rahiim walaalahay waa mahad cel haya way noo qabteen gurigaan laba caruur ku dhimatay shanna waa ku dhaawacmatay alla wiilku waa maqan yahay wali ana ka wakiil oo waalid ahay hadde walaalahay jira intaas aad ka mahad cel haya haddana waa u caawideen haddana guriga waa dhisteen hadda khayr ilaahay idin siiyo hadda saasa idku waa maal cel haya ajir iyo xasanad allah idinka siiyo walaalahay wax noo qabtay noo dayactiray ajir xasanad allah ka siiyo khiyaari bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan malaynayaa muddo aan sii horeysa ayaan codsigan ragtii geysa ka mid ahaa laba saddex qol bay ahaayeen laba muxuu ahaa laba eber ahayd kitchen gadaha kaas dad ninba uma sheeganba waa eber mid baa la ii taagay walaalihii meesha dhaqaalaha iyo waxyaalaha aad noogu soo dirneen muxuu ahaa mid baa la ii diday kii kalena hadda waa u tabar waaye maan hadda caawa waxaan rabaa kii inaan soo dego haddaa la yidhaahdo la sameeyey waxaan doonayaa haddii aad awood u lahayd u leedihiin inkaasna la ii daba dhigo waana mahadsan tihiin dhaqaalaha isku taxallujiyey hawshaas wixii ka dhacay howlaha ka dhicay oo u dhaqdhaqaaqay oo muxuu ahaa howlahaas wax ka qabtay boqolkiiba boqol waa u mahad celinaynaa khayrna allah siiyaan leenahay waa billaahi towfiiq bismillahi raxmaan raxiim ugu horreyn ilaahay ayaa mahad iskale saaki waxaan soo bilownay faiskii labaad oo 10 qol ka koobnaa shan ka mida ayaan soo aragnay qolka u horreeya waxaa loo dhisay dhibana cali maxamed diiriye wuu soo dhistay wuu u dhammaystirnaa qolka labaadna aan soo aragnay ayana waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo caldaahir maxamed hilowle qolka laba qol oo ku xigtana waxaa iska lahayd faadumo xasan hilowle gabadh walaashay gabadh ay dhashay ayaa ka hadashay ciddii saaka way deganaayeen qolkaas hadda iyo muuqda u jeedinna waxaa iska leh nin dhibanaa asna waa loo dhammaystiray asagii baa baadiye aaday dadkii abaar baa ku kacday.